والال بالفكاتيرو فرقايا ويا قبتو وحبنا وقبك الغدو الغدو به الهوديان انت التليفون وحي ورب انت مدري اخبار وعنك ما هي وانا وقوم بيجي له ولا السلام عليكم سود هذا دماشدين واتن إن أدرتي ما شاء الله كل بي أوجني أوجني بني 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 هوي أوكي سلولا تل من لا موامي Bonjour les amis d'Abdi je vous fais coucou وكان دماشدين وحاد هذين آذنوا بسم الله سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحاب تشرفت له قيمي قبضن قايها بضن ومرك لي مقال فصبرتنا دي قد احنا نسان ولا كامي لي برو أذي أدومها سنتين كسوله هذا من اللي ذنكيش عليه وأي هاي سليق النبي عليه الصلاة والسلام هاي المؤمنين وقصر هذي إذن تهسوت كذا لابا موضوع بانكها اللينا نيكي آذنها وأميرة برايا تشيرية أمير وإسكا برايا تشيرية رسوح زوك حيستي ناق مذوء حدنا dadkii waa waxay dhahayn bedelu naag afrikaana wadata wuxuu soo kaxaystay habar cadaan oo soo kaxaystay taas waxa aad iyo aad iyadana arin aad u xanuun badana waxaanu ka hadlaynaa ismaaciil danan iyo xaaladiisa imaan dad lahayn dhibaatadaas uu leeyahay ismaaciil danan waxa muuqata inuusan dad lahayn hadalka waxaan u leeyahay walaalkiis hooyadii aabihiin dhaleen hadallada uu ku hadlaya qiiradooda waxa uu leeyahay markaad aragtid waa idin sii deyn doonaaye wadnaha ku xanuunaya qof aan eg ka xishoon mayno saxdaynu sheegaynaa reerkaa dhan samaroon hal nin oo caan abaa ka tahriibay halkii ninna xabsi buu ku jiraa dad reeraha kale soomaaliyeed dad badan baa ka tahriibay dadkii ka tahriibay kulligood xabsiyada waa lagala baxay mid xataa laba bilood oo wada socota ku jirin ma jiro laakiin ismaaciil danan waxaa la leeyahay waa niman dad lahayn ma garanayo sababta ma garanayo ismaaciil danan sababta loogu eeganayo ma garanayo xabsiga ma fahmaysaa sida la sheegay waa la isdamiintaa damiin ehel qaraabo haddii uu qofku sheegto oo qaraabadaasi isla markaba bal hadal waxba yaanan hadal idinku daalinay inaan ka hadlo oo sii jeexjeexo waxaa ka fiican inaad daawataan hadalka walaalkii uu ku hadlayo waxa aad u qiiro badan baan idiin hayaa oo aad ka naxaysaan samaroon ninkii ugu caansanaa waa kusoo celinayaa baa ka tahriibay xabsigii bay kala bixi la'yihiin fahmi maaya aniga ulajeedka iyo sababta ma fahmi karo maraykan kumanaan waa ka badan yihiin inta joogta waxaad ku arkaysaa maalinlaweyd waxaan arkayay cabdisalaam hareeri oo inta maraykanka tegay wada dhan oo la yidhaahdo maxay ahayd wadooyin loogu magacday wada camuud la yidhaahdo iyo wada loogu magacdaray hadda waa caadi ah ma ka hadlaya anu wax ka hadlaya ma aha soomaalida u bixisay geed jacayl iyo suuqa bakaaraha iyo meelaha loola baxaa markii la joogo qurbaha markii la joogo suuqa xoolaha iyo xagee ka timi yurub scandinavianka suuqa xoolaha miyaa joogta waxaa loola jeedaa sweden qaabka noocaas maa aniga waxaan ka hadlayaa wada dhan oo la yidhaahdo boreme road miyahay buu soo bandhigayay iyo camuud iyo niman inta meesha ku xididaysteen isla reerkaasoo xataa aabayaashooda wadooyinka ugu magac daraya sababta kaliftay xariifkan ismaaciil danan in lagu daawado ilaa hadda waa fahmi lahay aad ma u fahmi lahay ya igu qaata waxa hadalka iga keenaya waa hadalkan qiirada badan oo walaalkiis telefoonaan wacay heesta waxa ku jira telefoonaan wacay
وحكوتشرا ورقضان ديري المدى وهل إياه بولي إن أن أويد كل يبا وهل إياه سببتها أولا لكي لبا تيسان جيل كوتشرا إيقاد دير وحنا آنا كاقبان كرين باته مركا وهل وحا وهل وحا المدى وان وهشدا إلا داوضا مركا فادج باكوبارا وفيه ويلكو هيو متكي هو سرين الرجيم الرجيم هو بوشبان اختيغا فادج باكوبارا وفيه ويلكو هيو متكي كوكو ورسلين الرجين الرجين وابو جبهان ديرو قفو ريا وحيي لدى جوكت ديوم ايام هوا هنكلي ولا تني ويدمان ولا هاتني ويدمن بجيرو قف وريا وحيي ماذا تشوكت ديو ايا هوا هنكلي ولا تني ويدمن ولا هل تني ويدمن وياها جيلك يحلقا قوي قباس محن أنو وروركو ذكباكو سي داوير الرو وياها تركي يحنقا قوي قباس محن أنو وروركو ذكباك سي لاوير الرو والال تلفو كتيرو
ayarta dhamaan waan soo laabtay kan baaga sameeyey new kumatiga ugu jirteen waxaan qaadeen naagmadow waa ka falxunaa keentay marar kuwa kumatiga waxay usoo qurayaan maxaawaaye afrikaan oo waxaa keensatay adiga kaa baahay badan urwa maanta agteeda yaa jooga maanta agteeda yaa jooga marka xabadaan caadi aheen dadka wadanka leh waa qofta ugu qurxun badan waxaan macnaha iskoolay dhigitaa ma aan waxaan meelaha jijiifiyi ku iyaha wate dadka qaar soo wadanaayan ma aha jijimaha faraantii badan wata waxbaa la bartay gabar wax baratay maasha allah 18 jir ah ka adeeg bir anadar leebal ah maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah marka waxaa idin leeyahay maasha allah odayga waa kan wuu xarooday naag sidii ilaahay kuu umay ah oo timirteeda wadato oo kala soo dhexbaxay timirteeda wadataa maasha allah soo dhaxday asxaabey maasha allah soo dhaa maxaa kaleeday hal ilabo new timadooda barada shiiray ule shiir anibeen ku sheegay naag haddii afkeedu dheer yahay iyo hadday shiiraysay intaba ani macuno afkeeda hadduu dheer yahay iyo hadday shiireyso ilkada dheer ila waxa dhan waa bedelaa assalaamu calaykum soo dhawaada waatan tuu bedelo sheegay inaadeertii maasha allah wana quruxda badan ducaaye kirbay oo qajin hojni bene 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 hoy okay salut la tout le monde la moami bonjour les amis d'Abdi je vous fais coucou wa kan tmashrin wa hada al adlo khafno ken wa arkan tmashrin adin ken ma sha allah tabadan afrikaanka abu keenay ninkii aadanaha isagoo naga bareejeynaya qofti ahayd amiru isagoo bareejeynaya sheekadii waa isbedeshay waxaa la yiri bedelu samee warriyow naga bedel waxaani macquul maaha bedel baa la yiri wuxuu ku bedelay gabar cadaan ah anigu oran maayo islaam weyn weeye laakiin gabar cadaanuu ku bedelay hadalkiisaan u raacaynaa laakiin dadkii sheekadii gaalnimo iyo islaannimo iyo waa ka tagtay macnaha kawaanka social media haddiiba mar la joogo diin iyo dhaqan iyo asluub iyo akhlaaq iyo hidde iyo dhaqan iyo waxaas waa ka tegeysaa sheekadu sheekadu haddiiba marba haddii kawaankan la joogo kawaanka social media waa tiktok haddii la joogo nidaamkaas wuu bedelmaya gabadhu waxay iska soo kaxaysanaysaa nin gaal ah ninku wuxuu iska soo kaxaysanayaa gabar gaala ah diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo kulli waa laga tegaya sababtoo ah shalay mid buu watay maanta mid buu wataa waxaa u dhexaysa haddii aynu eegno waxaa u dhexaysa 6 maalmood baa u dhexaysa marka mid gaala ah buu watay oo madow haddeerna mid gaala oo cadaana buu wataa isaga oo halkaa raba inuu ka tareesa rito oo isaga waxaa u muuqata diin uu muuqato dhaqan uma muuqanayso waxaa u muuqata amiiro oo nin gaala wadata hahay labadooduba waxaan leenahay ilaahay ha soo hanuuniyo